mahadnaqin waa dhamaaday muxuu ahaa soo dhaweyntiina way dhammaatay marka waxaan haray inaan madaxweynayaasha kusoo dhaweyno inay waayo waqti amiin baa la joogaa kuleyl baa la joogaa qorax baa la joogaa waxaan diidaynaa in aan ku daaho waxaan rabaa inaan marka hore ilaahay u mahadnaqno alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahaygii inoo fududeeyey inay hawshan inoo dhammaato waxaa laga yaaba madax badan oo markii hore islahayd ma suuroobeyso inay caawa maanta ka daawanayaan shaashadaha inay suurooday oo xasan sheekh maxamuud iyo saiid cabdilaahi dane ay dhagax dhigeen ay ka jareen xadhigga waa ku faraxsan lahay inay maqan yihiin raggii ka qayb galay dhagax dhiggeeda laakiin iyana way gaari doonaan madaxweyne waxaan kuu sheegayaa in wax weyn ay ka tari doonto muxuu ahaa ganacsiga iyo kordhinta dakhliga dowladdu ay leedahay garaacad waa ku xidhan tahay muxuu ahaa federaalka waana rajaynaa muxuu ahaa inta kale ee boosaaso iyo kismaayona inay nagu soo xidhmaan si dhaqsa haddii alla yari waa intaan u soconno marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan rabaa inaan idiin xambaliyeeyo qolada wadaagsan oo aan rahdo muxuu ahaa khayr baad samayseen allah idinla garab galo inta hadhayna insha allah biyo uma ka banayno insha allah waa fududaynna khayr baan idiin rajaynayaa madaxweynaha wixii kale hadhow idinkala hadli doono idiinku bashaarayn doono haddii alla yari